walaal waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kala hadlayaa hadda dhex jooga madaxtooyada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Walaal warbixinta la faafiyey wax kama jiraan. Madaxweynaha iyo maxaanku yiraahday madaxweyne ku-xigeenkana mar dhow way isla joogeen, oo maxaanku yiraahday waa ay ka heshiiyeen ayna dhammaysteen madmadowgii. Mar haddii kuraas iyo doorasho lagu jirone kala aragti duwanaan iyo in la kala fikri duwanaado way dhacaysaa. Waxaan marka ku xaqiijinayaa madaxweynaha wuu fadhi xafiiska qaabilaadoo wadaa guddiga doorashooyinkane. Galabta waxay shahaadada siinayaan 3 kursi, hoob 30, hoob 66 iyo hoob 10. Marka waa dacaayad iyo barbagaan. Waana ka xumahay tiifiyaasha idaacadaha la yaqaano oo sumcada iyo karaamada lahaa inay warxumo aan sal iraal lehen ay faafiyaan. Waa waxaan aad iyo aad ugu niijabay. Kaamiradaas furu kartaa madaxweynihii qaabilaadoo wadaa shaqadiisa wataa. Marka madaxweynihii dhamaayo wadankan xukumay waa la xiray sidii loo yiri. Anigu waxaan la yaabay marka wariyashaas waxaan leeyahay wax lagula xisaabtami doona hanaka waan tooban. Waxaan ku weydiinayaa hadda madaxtooyada Hirshabeelle magaalada beledweyne yaa ku sugan? Ma madaxweyne Cali Guudlaawe, ma madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa yaa ku sugan hadda? Waad noo xaqiijin kartaa? Kadanba dhex taaganaya madaxtooyadii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddigii doorashada iyo xubnihii labada gole ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka aragtiyuu qabi oo kuraasta qaarkood ah aragtidiisa aragti ka fiican marka lagu qancine wuxuu yidhi, madaxweyne waad ku saxan tahay, waadna igajid leedahay, kuraastana adiga meesha madaxweyne ka ah, amarkaada lagu shaqaynayaa. Waxaan kaa codsanaa madaxweyne inaad nala dedejisid oo doorashada naga gabagabaysaan oo waqtiga cariigi waaye 15 Maarsa la qabtay. Marka walaal waa dacaayad, waxaan ku xaqiijinaa oo maxaan ku yiraahday oo huwaala 100% madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu shaqadiisa wato. Niman maxaan ku yiraahday kursiga ku doonaya si kale in maanta wariyaal ay adeegsadaan oo la yiraahdo madaxweynihii waa la xiray. Madaxweynaha la xiray maxaa sida madaxweynihii waddanka ka talinayo Hirshabeelle madaxweynaha ka ah, haddiiba la xiray maxaa xariir? Waye shiine, waxaa la isweydiin karaa in la isticmaalo waa la xiray iyadoo aysan waxba jirinba? Tusaale, sidee ku dhici kartaa? Marka maxaa dhacay oo jira nala wadaagi kartaa? Walaal kala aragti duwanaana shalay iyo daraad jirtay. Kala aragti duwanaana waxa dowladdu waaye guri qof u leeyo la maamulaa maa. Dowladdana waxa waaye madaxdeeda way kala aragti duwanaan kartaa, wayna kiishiin kartaa. Marka saaki ayay maxaan ku yiraahday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waqti badan wada fadhiyeen, guddigii yaa loo yeeray, waxaa la yiri shaqadiina qabsada. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa meeshan ugu sarreeyo asagoo dastuurkiisii asagaa la dhaariyey, asagay mas-uuliyadda adduun iyo aakhira leedahay aab iyo hooyo. Marka madaxweynihii shaqadiisa inuu wato oo doorashadii u dhammaystiro oo maxaan ku yiraahday ummaddan isku wado waa wax asaga loo dhaariyey oo dastuuri ah. Marka walaal madaxweynaha marka ulujeedka aan rabo inaan ku cadday waxa waaye madaxweynaha xafiiskuu fadhiyaa, qaabilaadoo wadaa qabaa'ilaadkii odayaashii iyo cid walba oo wax tabanaysa madaxweynihii way la fadhiisteen saakii ilaa hadday la fadhiyeen. Marka madaxweynaha xirin taasaa gaf iyo ceeb nuga ah oo sheegi iyo meeshay ka shaqaynayaan ceebay ku noqonaysaa. Waayahay magaalada shalay waxaan ognahay in shaqaaqa ay ka dhacday. Shaqaaqadii maxaa lagu dhameeyey? Xaggeesa hadda wax marayaan? Oo jawi magaaladuna waa sidee? Jawiga magaalada aad uu fiican yahay. Madaxtooyadii qaabilaadii oo maxaanku yiraahday ka socon jirtay ee lagu yaqaanaa ka socoto, madaxweynihii dadku qaabila, amniga waa sugan yahay, ciidamada maxaanku yiraahday AMISOM iyo kuwa dowladda Hirshabeelle ayaa amniga gacanta ku haya. Shalay shaqaaqoonkii dhacayna wax mataqaanaa dhacay ahayd, wax qarsoon maaha, waana la dhameeyo. Hadda gacmo geed jir hoos loo dhaqaaleyri waa la dhameeyey. Marka walaal 100% waxaan aniga Cali Guudlaabane dhinac caaqire iilkii ila gali maayo, dabageedna iilkii qabriga ila gali maayo. Waxa meesha ka jiro iyo sida ummadda looga adeegayaan kuu sheegay. Meesha madaxweynihii u sarreeya u joogaa safar ma aha, beena laga sheegay, dacaayad waaye shaqadii wadaa.
سدح كرسي أمانتا شهادوين كقادم دونو وي برين دورشلود وادعي حاوي إلا أبين دبان كراس كرسو بحدونتو مركز شقادي دستوري هادي واجباتكي ونحوينها سارني وقتوها يا إلا يهدو حان ليابان يا مدعويني على الهر وي الهر مش محلق بذجوغة مركز كلن بعد إيشك تساكي مدقاتين مدحوينها يكحيين كسوي وضياشين يا كوه لنا يي كلن كان السوق من قبيو قرودين كأها شيس كان قبجو كأها إلهي غير هسي وحا سوب وحا وكشقي قدومي كحيين كلابات بارمان كير شبالة أستاذ مهد حسن عثمان يو محام كورا ذا اللوح اللي بانو محام كورا ذا مسؤولين وهير فدرالة marka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka uu meeshii ayuu mataqaana kulan qeyb ka ahaa madaxweynihii wixii allaale wixii mataqaana u tabanayay waa ka qancay iigana way ka qancayeen oo ka qancay waxay tabanayeen labada dhinacba maxaan ku jiraa waxa lagu heshiin in doorashada la dejiyo meeshan waqti uusan jirin marka anagoo meeshii nabad ay ka jirto labada faraxsan ayaa doorasho loo socda يا دارين دنكا وربعين تا ونصو قلي أنا يوم مدحويني للجوجا أيام حاكم كير هذاي أنا يوم مدحويني للجوجا مرك ورك نصو قاري سلاس الأجل قدام كورسو حريري يوم تقعنا عن جعل يستئن الحقيقة إذين شجع مرك هو شخص يكوس عطاء قالت شادوي حد جودي قدر اسكدي وانقيلنا هاي أو كراسي سد هذاها هو بصدن هو بطن هو بلحن لها شادوي كم أنت قادنا ينادي على يراد بيرن دورشة يقلين هدي على يراد walaal waan maasantahay waan maasantahay waxaan kala hadlayaa hadda dhex jooga madaxtooyada dawladda Hirshabeelle gaar ahaan xafiiska madaxweynaha walaal warbixinta la faafiyay wax kama jiraan madaxweynaha iyo maxaan ku jiraaday madaxweynaha ku xigeenkan mar dhaw ay isla joogeen oo maxaan ku jiraaday waa ay ka heshiyeen ayna dhameysteen madmadowgii mar hadii kuraas iyo doorasho lagu jirin kala aragti doonaan iyo in la kala fikir doonaado way dhacaysaa waxaan markaa ku xaqiijinayaa madaxweynaha oo fadhiga xafiiska qabiladda wada gudiga doorashooyinkan galabta waxay shahaadada siinayaan saddex kursi hoob sodon hoob lixdan iyo lix iyo hoob toban marka waa dacaayad iyo barbagaan waana ka xumahay tiifiyaasha idaacadaha la yaqaano oo sumcadda iyo karaamada lahaa inay war xumo aan sal iraal leen ay faafiyaan waa waxaan aad iyo aad ugu niijabay kaamiradaas furan kartaa madaxweynihii qabiiladda wadaa shaqadiisa wataa marka madaxweynihii dhamaayo wadanka xukumay waa la xiri sidii loo yiri anaa waxaan la yaabay marka wariyashaas waxaan leeyahay wax lagu xisaabtami doona hana ka waan tooban waxaan ku weydiinayaa hadda madaxtooyada Hirshabeelle magaalada Beledweyne yaa ku sugan madaxweyne Cali Guudlaawe ma madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa yaa ku sugan hadda aad noo xaqiijin kartaa haddad ka dan badhaxtaynaa madaxweyne ku xigeenki iyo gudigii doorashada iyo xubnihii labada gol ee baarlamaanka dawladda Hirshabeelle ku sugan madaxweyne ku xigeenka aragtii uu qabi oo kuraasta qarkood ah aragtidiisa aragti ka fiican marka lagu qancinay wuxuu yiri madaxweyne waad ku saxan tahay waadna igaga jilleedahay kuraastan adiga meesha madaxweyne ka ah amarkaada lagu shaqeynayaa waxaan ka codsanaa madaxweynaha inaad nala dejisid oo doorashada naga gabagabeysaan oo waqtiga cariiri waaye 15 Maarso la qabtay marka walaal waa dacaayad waxaan ku xaqiijinaa oo maxaan ku jiraaday oo hawala 100% madaxweynaha dawladda Hirshabeelle inuu shaqadiisa wato niman maxaan ku jiraaday kursiga ku doonaya si kale in maanta wariyaal ay adeegsadaan oo la yiraahdo madaxweynihii waa la xiray madaxweynaha la xiray maxaa sheegay madaxweynihii wadanka ka talinayo Hirshabeelle madaxweynaha ka hadii la xiray maxaa xariir waye shiina waxa la isweydiin karaa in la isticmaalo waa la xiray iyadoo aysan waxba jirinba tusaale sidee ku dhici kartaa marka maxaa dhacay oo jira nala wadaagi kartaa walaal kala aragti duwanaana shali iyo darar jirtay kala aragti duwanaana waxa dawladdu ay guri qof u leeyo la maamulaa ma dawladdan waxa waaye madaxdeeda way kala aragti duwanaan kartaa wayna kiishin kartaa
marka saaki ay maxaan ku jiraa madaxweynaha madaxweynuhu ku xigeenka waqti badan wada fadhiyeen guddigii ayaa loo yeeray waxaa la yidhi shaqadiina qabsada madaxweynaha Hirshabeelle ayaa meeshan ugu sarreeyo asagoo dastuurkiisii asagaa la dhaariyey asagay mas-uuliyadda adduun iyo aakhira leedahay aab iyo hooyo marka madaxweynihii shaqadiisa inuu wato oo doorashadii u dhammaystiro oo maxaan ku jiraa ummaddan isku wado waa wax asaga loo dhaariyey oo dastuuri awaa marka walaal madaxweynaha marka ulujeedka aan rabo inaan ku cadday waxa waaye madaxweynaha xafiiska fadhiyaa qaabilaadoo wadaa qabaa'ilaadkii odayaashii iyo cid walba oo wax tabanaysa madaxweynihii way la fadhiisteen saaki ilaa hadday la fadhiyeen marka madaxweynaha xerin taasaa gaf iyo ceeb nugu ah oo sheegi iyo meesha ka shaqaynaya in ceebay ku noqonaysaa waayahay magaalada shalay waxaan ognahay in shaqaaqa ay ka dhacday shaqaaqadii maxaa lagu dhameeyey xaggees hadda wax marayaan oo jawi magaaladuna waa sidee jawiga magaalada aad uu fiican yahay madaxtooyadii qaabilaadii oo maxaan ku yihahda ka socon jirtay ee lagu yaqaanaa ka socoto madaxweynihii dadku qaabila amniga waa sugan yahay ciidamada maxaan ku yihahdaa amisom iyo kuwa dowladda Hirshabeelle ayaa amniga gacanta ku haya shalay shaqaaqoonkii dhacayna wax mataqaanaa dhacay ahayd wax qarsoon maaha waana la dhameeyo hadda gacmo geed jir hoosoo loo dhaqaaleyri waa la dhameeyey marka walaal boqolkiiba boqol waxaan aniga cali guud laabane dhinac caaqire iilkii ila gali maayo dabageedna iilkii qabriga ila gali maayo waxa meesha ka jiro iyo sida ummadda looga adeegayaan kuu sheegay meeshaa madaxweynihii u sarreeyo u joogaa safar ma aha beena laga sheegay dacaayad waaye shaqadii wadaa saddex kursiya maanta shahaadooyinka qaadan doono berina doorashadooda waa dhacay caawi ilaa habeen dambena kuraaskaas soo bixi doonto marka shaqadii dastuuriga aheed ee waajibaadkii madaxweynaha saarnay uu guto hayaa ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaya waxay tahay madaxweynihii la xer waayaher meesha maxaa laga wada joogaa marka kulan baad ii sheegtay saakay muddo qaatay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay wada yeesheen yaa ku wehelinayey oo kulankanna soo qaban qaabiyo garwadeen ka ahaa heshiiskanna goobjoog ka ahaa ilaahay kheyr ha siiyo waxaa sabab u ahaa oo ka shaqeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ustaad mahad xasan cusmaan iyo maxaan ku yihahdaa laba xildhibaan oo maxaan ku yihahdaa mas-uuliyiin oo heer federaal ah marka guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana wuu meeshii ayuu mataqaanaa kulanka qeyb ka ahaa madaxweynihii wixii allaale wixii mataqaanaa u tabanayay waa ka qanacay iyagana way ka qanaceen oo ka qanacay waxay tabanayeen labada dhinacba maxaan ku yihahdaa waxaa lagu heshiiyey in doorashada la dedejiyo meeshan waqti uusan jirin marka annagoo meeshii nabad ay ka jirto labada faraxsan yahay oo doorasho loo socda yaa dareen dhanka warbaahinta una soo galay anigoo madaxweynihii la jooga ayaa maxaan ku yihahdaaye anigoo madaxweynihii la jooga marka warkaan la soo gaaray sidaas la ajligadan kuula soo xidhiidhiyo mataqaanaan jeclaystay inaan xaqiiqada idiin sheega marka hawsha saasay ku socotaa galata shahaadooyin hadda guddiga dadaa iska diiwaangelino hooyo oo kuraastii saddexda ahaa hoob soddon hoob toban hoob lixdan iyo lix ah shahaadooyinka maantay qaadanayaan hadii